dowladda hoose ee degmada burco oo maalmihii u dambeeyey waday howlgallo ay ku nadiifinayaan goobaha qashinku yaallo ee xaafadaha kala duwan ee magaalada burco si ay uga hortagaan dhibaato caafimaad darro oo ka dhalata qashinka ayaa xaafadda maxamed cali oo ka tirsan degmada maxamed cali ee magaalada burco ka bilowday howlgal lagu nadiifinayo goobaha qashinku yaallo ee xaafaddaasi howlgalkan ayaa waxaa horkacayay xildhibaan maxamuud shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada burco xamse maxamed cali waxayna mas-uuliyiintani bulshada burco ugu baaqeen inay dowladda hoose ee degmada burco kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada burco islamarkaasina ay qashinka la sugaan gaadiidka kala duwan ee loogu tala galay qaadidda qashinka si loo ilaaliyo bilicda iyo caafimaadka magaalada burco maanta waxaynu joognaa iskuulka gahir xaafadda maxamed cali waxaa jira waanu afar maalmood u cayinay oo isniinta iyo saalisada iyo arbacada iyo khamiista afarta degmo ee maxamed cali faarax omaar sheekh bashiir iyo lixli maalinba inaanu mid awoodda saarro oo wixii ka saayida shaqo maalmeedka ee ama dhulban wada bannayna ama xashiishgurida ee dhaamseedka wixii ka sokeeya la dhigo inaan ururino ayaa qorshaha iyagu yahay maanta xaafadda inaanu joogno iyadoo howlihii kale shaqadu socdaan waxaan u igmannahay wixii dhaamseedka ka sokeeya ee qashina la dhigo inaan ururino xaafaddan iyo maamulkana waanu mahadnaqaynaa wada shaqayn wanaagsan sidaa aynu u wada shaqaynayno aanu wada shaqayno nola soo socodsiiya shaqada iyo ururintana waxaa ka haboon ilaalinta ilaalintaana waxaynu ku taxadiraynaa inaynu wada ilaalino idinkana lambarraan u idinsiinayna nagala soo xidhiidhaan annaguna insha allahu tacaala dabagal badan baanu ku samaynaynaa cidda halka wax keenta waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool magaalada burco meel kasta oo baahi loo qabo nadiifina inaad nala soo xidhiidhaan oo noo timaadaan oo xafiisiga nagu soo booqataan oona tidhahdaan halkanaa u baahan nadiifine kaalay naga nadiifiya diyaar waxaan u nahay inaan sida ugu dhaqsaa badan leh biidni illaahi baari aan uga jawaabno cabashadaad keentaan inta gaadiidka dadweyne inta gaadiidka dowladda soo imanayo waxaanu bulshada ka codsanaynaa inaan qashinka meelaha la dhigin ee la sugtaan gaadhiga dowladda hoose qashinkeeda ka qaadaya dhoobane waxaanu ka codsanaynaa maanta waanu qaaday waanu nadiifinay waanu bannaynay waxaanu idinka codsanaynaa baabuurta dhigaysa iyo qashinka meesha lagu ururinaya mid walba ka dadaala iska celiya yaan dhib dambe aanaan ugu soo noqonin yaanaan nadaafad dambe xun ku arkin nin walooba gurigaagu sida uu yahay bay halkanina la doonayaa inay noqoto oo aad ku ilaaliso dowladda hoose uu waxa ka sugin iyo maamulka adiguna xil baa ku saaran oo waa gurigaagiiyo waa wajahadiiya wax qabo waa u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee halkan ka shaqaynaysa xildhibaanka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba waana ku mahadsantihiin inaad codsigii aanu soo gudbinay aad ka jawaabtaan si dhaqso ah jasaakum allahu khayran kelmad baan leeyahay qolada soo dhigaysa xashiishka qofka aanu jaarkiisu ka nabadgelin dhibtiisa dee diin islaam ma rumayn buu liyidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ima rumaynin qofka intuu gurigiisa ka soo qaado hadhaaga xoolaha la qalay iyo xashiishka iyo hargaha soo dhigaya meel kale oo dadka kale ku dhibaya ilaahay ka baqaanu leenahay arrintaasi sax maaha arrintaasi sax maaha ayaan leh cabdullaahi jaamac c b a t v magaalada burco